kulankan oo ujeedkiisu ahaa doorka dhallinyarada ay ka qaadan karaan siyaasadda dalka oo soconayay muddo ku siman 2 maalin ayaa madaxdii ka soo qayb galay. Waxay soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay in fursad la siiyo dhallinyarada. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha maamulka gobolka Bay, wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay tilmaameen in horumar ay tahay in fursad la siiyo dhallinyarada. keliya xasuusin waa inyada kuhimaaday iyadeeda xasuusin yar oo ka saabsa barnaamijka xadiifoode oo ah doorashada iyadoona codsigaanay gabar waajibaadaay eedii aan aadaysno waa la kumirinaya maqalkooda barnaamijka maanta odayaasha u qabanay oo ku saabsan ka qaybgelinta go-aamada siyaasadeed iyo taarikhaha siyaasadeed ee heerka wadanka leh ee dhallinyarada ku aadan. Programka waa program weyn oo wasaaradda iyo hay-adda dowladda ay ku wadadaan guud ahaan Koonfur Galbeed. Hadda aan taagagaraynay maadaama magaalada Baydhabo ay ka socdaan furistii ergooyinka ilaa laga tago doorashadii xubnaha baarlamaanka ee heer fara saan u soo nahay awada u soo nahay xamigeenaba siduu ku dhawaajiyey walaaqa iyo xildhibaankii ka horreeyey bihii goolkaba annaga ka Koonfur Galbeed ahaan masuushka Koonfur Galbeed inta badan wuxuu xooga saaray ama fursad siiyey dhallinyarada hayaasheena waxay horu dhiirgeliyeen dhallinyaradii hablay iyo dalaha ay soo qoysku ku noolaa hadday ahaan lahayd baarlamaan hadday ahaan lahayd maamuladii hoose ee heer degmo iyo heer gobol. Kusimaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo ka hadlayay helitaanka kulankan wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in dhallinyarada ay ka shaqeeyaan mustaqbalka dalka. Waxa loo doonayaa waa dhallinyaro gabdhihii guriyada ku kooban yihiin in aad loo bartay gabdho lagu haya xoogaa waxaa laga yaabaa odayaashada ay kusoo jeestaan oo dhinac kale u bedelaan marka arrintaasi waa arrin aan idinkada jeedin abdulaahaala ka dhaqdo boqolkiiba soddonkii laydbarayna dad furiyo oo awooddaas leh oo kartidaas leh ilaahay waa idinka dhiga alxamdulilahi rabbi caalamiin. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Baydhabo.